axmed madoobe oo shuruudo adag mar kale ku xiray xasan sheikh iyo wadahadaladii socday. xasan sheikh oo ku laabanaya magaalada Kismaayo, waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay iyo halka ay marayaan heshiiska la kala dhaxdhigayo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. haddii ay tahay markii ugu horeysay oo soo booqatay like muuqaalka, sidoo kalena subscribe oo gambalelka furo si wararkeenu ay ku soo gaaraan. madaxweyne xasan sheikh maxamuud ayaa lagu wadaa toddobaadkan iyo toddobaadka xigaba in uu u baxo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo mar kale wada hadal kula qaadan doono madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. tani ayaana qayb ka ah wada xaajoodka lagu heshiisiinayo labada hogaamiye oo khilaaf xoogan uu ka dhaxeeyay. xogaha la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu shuruudo adag qortay, halka xasan sheikh isaguna uu soo dabcay isla markaana la sheegay in qodobo dhowr ah uu wato. haddaba dib aan idinku celiyo, halkee ayay marayeen wada hadalada fila Soomaaliya iyo Jubbaland iyo xaqiiqada wada xaajoodka haatan soconaya. wada hadalada ayaa la sheegay in haatan qaybtoodii labaad ay bilaabanayaan, maadaama kii hore qaybtiisii hore lagu fashilmay isla markaana lagu soo kala tagay magaalada Kismaayo iyadoo wax is-afgarada ama heshiisa aan la gaarin. wada hadalada labaad ayaana la amba qaadaya xilli madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu kaashanayo Itoobiya oo uu safar ku tagay iyo sidoo kale dowladda Kenya oo uu booqday Nairobi. haddaba maxaa shuruudo oo xasan sheikh uu wataa si uu Kismaayo u tago? Axmed Madoobe se maxaa shuruudo u ah? aan ku hormarno madaxweyne xasan sheikh maxamuud shuruudaha uu wato si uu Kismaayo ugu noqdo oo heshiisna uu dhaco. waa in Axmed Madoobe uu aqbalo muddo kororsiga heer federaal oo 2 sano ah. Jubbaland inay ogolaato in Jubbada Hoose laga qabto doorasho qof iyo cod ah, gaar ahaan golayaasha deegaanka. sidoo kale waxaa jira qodobo kale oo madaxweyne xasan sheikh maxamuud uu ku bedelan doono, waxaana ka mid ah waxa uu aqoonsan doonaa 2 sano oo uu siin doono oo ku meel gaar ah Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. waxa uu fasaxi doonaa kabka dhaqaalaha, waxaana uu qaadan doonaa culeysyada siyaasadeed gaar ahaana duulimaadka doolow oo in muddo ah xayirnaa. dhankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa shuruudo adag hordhigay xasan sheikh maxamuud, waxaana ka mid ah in doorashadiisa uu aqoonsado, in lacagaha xayiran uu fasaxo, iyo in ciidanka gobolka Gada ka jooga Muqdisho lagu celiyo. wixii intaas ka dambeeyana Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo heshiiska xasan sheikh. ma jirto ilaa haatan wax rasmi ah oo wada hadal oo la gaaray iyo dhaqdhaqaaq ay sameeyeen dhexdhexaadiyaasha. hase ahaatee waxaa la filayaa koox xasan sheikh inta uusan u dhaqaaqin Kismaayo in marka hore is-afgarad uu jiro si wada hadalada loo sii ambaqaado. daba maxay kula tahay xasan sheikh maxallin doona khilaaf kala dhaxeeya Axmed Madoobe?